dhaqanka ka dhigana darab si qof qiimo leh inaad noqoto dunyada dhexdeeda aakhira ka hor insha Allah. Laana waxay ka dhigayaan arinta tan shakhsiyadaada inay noqoto mid daciifad ah, sakraan oo waxba la joogin baba. Qodobadan waa muhiim xilliga kan ee la joogo waliba waa muhiim gaar ahaan dumarka. Rag iyo dumarna waa ku jiraan, waa dhinac walbaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub, waxaad joojisaa arrimaha kan aan kuu soo wado biidhnillaah. Waxaad markaa dib ku ogaan doontaa qiimahaada. Qof kasta oo ku moodaya inaadan qiimo lahayn oo kaa cararayana asagaa kuu soo cararaya qiimahaadana garanaya, isagoo dheg la qabta lahayn insha Allahu tacaala. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa shakhsiyaadka dhalinyarta gaar ahaan rag iyo dumar xiriirada iyo calaaqooyinka dhex maraya in ay keenaan qofka ku keenaan ducfi iyo tabar darro, kalsooni darro, gaar ahaan marka loo fiiriyo haweeneyda ama gabadh. Subxaanaka ya rab. Taadu waxay keenaysaa qofkan inuusan aaminsanaynba hawlkarnimadiisa iyo hal abuurkiisa iyo dadnimadiisa iyo naftiisa awoodda ay leedahay. Naftaasoo midda ah Ilaahay uu yiri wayasaluunaka can ruux qulir ruuxu min amri rabbi, amarka Ilaahayna waa shay weyn. Marka taas waxay keenaysaa in qofku marka uu niyad jabo, qofku uu aamino inuu qof kale wax ku yahay weligiis, qofku uu rumaysto meesha uu qofka maray hadduusan marin inuusan guulaysanayn. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka iska jooja dhaqamadan haddaad leedahay qofkaan daawanayo. Qof noocaas haddaad taqaanin oo sheer garee bliis, laakiin ka iloobin muuqaalkan insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeye dhaqanka kan iska ilaalinaysid noqnoqoshada tirada badan. Yacni waxaan ma samaysaa mase maska dhaaftaa, shaygan ma diidaa mase waad yeeshaa, weliga waxaad ku nooshahay marka taradudkaas 50-50 maya waa yeelaya aan yeelo yeeli mayo. Macnaha go'aan hoos ka xariiqan iyo kalsooni go'aankaadaas aad ku qabtid ma haysatid. Xitaa shaygu haddaad go'aanka khalad ahaan u qaadatid, hadhow cibra iyo cashar baad ka qaadanaysaa, oo dhinaca kale maada khasaarin, oo nolosha ku khaldamaysid. Mararka qaarkood tillaabooyinkaad ku khaldamaysid tijaabo qof kale uusan ogeyn iyo cilmi iyo fahan cibro qaadasha ayay ku siinaysaa. Xitaa khaladka laftirkiisu aad ku dhacaysid ma ahan ciyaar, macnaha khasaare ma ahan, waad ogaatay cibrada, cibraad ka qaadatay durus. Go'aan qaado, yeelitaan ama diid ma qaado, wax ka dhexeeya ma jiraan. Subinaar ilaan iimaan iyo kufri wax ma ka dhexeeya, oo aan ka ahayn munaafiqnimadaas. Munaafiqnimaduna waa dacfi shakhsiyadeed, saa darteed uu ka liitaa qofka xitaa go'aanka gaalnimada ku qaatay. Kufriga weyn qofka ah munaafiqa ka liita, liana ducfigiisaasaa saa yeelay, saa darteed buu fi darki lasfali min annaar, darajada ugu hooseysa ugu weyn naar ama jaranjarada qolka ugu hooseeya ayuu ku jiraa. Kuwi yacni kufriga iyo gaalnimada ku weynaaday waaba ka cadaab kulli yahay, ka cadaab weyn yahay munaafiq, liana waa daciifu shaqsiya meel la muuqil. Soo ma aragtaa? Marka noqnoqoshadan boqolkiiba konton xaggan xaggan iska ilaali, waa dhaqan aad u liita. Dhaqanka kale ee la rabo inaad joojisid saacadatan haddaad leedahay waxa weeye saamaxaadda xad dhaaftay. Khalad haddii lagaa galo sax, xaq baad u leedahay inaad saamaxdid, inaad qofkii jaanis siisid, inaad qofkii u kaadisid, hadduu xataa qofka ku khiyaamay khiyaamada hadduu kasoo noqday oo ictiraafay una cafisi saamaxaad ku weydiistay inaad siisid waa sax. Laakiin xuduud waa inaad leedahay hawshu, albaab iska furanna aadan noqon. Oo biri marka khalad lagaa galo qofkii khaladka kaa gelayay uu ku xisaabtamo, oo qoftan waa la yaqaana haddii laga khaldamo walaalaya caf waa ku cafinaysa iska kaadinaysa. Soo aragtaan? Marka kas buu u gelay qofkii hadhow, joojin mayo maalin waa inay timaadaa tidhaahdid maanta saamaxaad ma jirto, go'aankayga waa go'aankaas, waa inaad tiraahda saamaxaddan aan xuduuda lahayn iyo aqbalaadan aan xuduuda lahaynna jooji, si aad u noqotid qof karaamo leh oo si waali loo soo taboorto. Baynama laga sii cararay jiray marka laga faa'iidaysto marka danta laga gaaro. Saddexaad ama dhaqanka saddexaad ee waxa weeye dadka kale bila aadanka kale mid kuu dhow iyo mid kaa fog
هدول صارن هانا كو خصبن إنه يكون جعلادان وكو تحقليا صح دا قيمة لا دا قيمة واد لا دا كو قلصونو نفتا دا قيمة هذا هال أبورنما دا كرتي دا لكن حق أمليه واجب إنه كو قوما أهان كرتي دا أد لا دا هيدتك كلا إنه تبرتد أمو جيسي واجب كو قوما dadka kale inay ku taageeraan oo ku saacabtuma dadka kale inay ku jeclaada kaana raali noqdaa ha ku khasbi yaani waxyaala inay sidaas sameeyaan keenaya oo ficila ama hadala ha ku dhaqaaqi taasna waa karaamo insha Allahu ta'ala dhaqanka afraad ee rabina iska ilaalisay waxa weeye wixii tagay si joogta ah uga hadlin wixii tagay la soo maray si joogta ah uga hadlin mar marku cibra qaadasho xitaa khalad hadduu ahaa mar markuu cibra qaadashaa sheek macquul munaasabadi haday timaado laakiin wax tagoo la soo dhaafay maanta dhahdad ka sheekeynaysid dhaqankaadu uu yahay joogta inaad uga sheekeysid wax la soo maray wuxuu doona ma noqdo qofkaad u sheegaysaa soo maro qofka aad waa tahay yaani ruuxadaha soo maro asxaaba taqaanaha soo maro aba ku wardinaysaaba wixii hore ee tagay laga soo tagay ayaad ku xisaabtamaysaa oo si sheek sheegaysaa chab ku soo qabsaday hadda koor baad sheeg sheegaysaa maanta oo dhan markaasaad ooyeysaa markaasaad niyad jabaysaa no waxay tegayeysaa ka hor istaageen waxaa hadda socda inaad la jaanqaati mustaqbalkana ku xisaabtantid biidnillaah wax tagay si joogta ah dhammays mar walba joogta ah uga sheekay qodobka xiga waxa weeye dhaqanka la rabina iska ilaalisay dadka kale daryeel ha u samayn adoo markaasi xisaabta naftaada u maraya dadka qaar waxay sameeyaan naftooday halligaan naftooday bahdilaan naftooday xuquuqdeeda ku tuntaan iyagoo xaq kale qof kale raadinaya u fiirsad naftaada habaylihin naftaada hadduugeyn adoo dad kale noloshood iyo cusaybkood iyo raallinimadood raadinaya si fiican u faham qodobkaas qodobka xiga waxa weeye ka cabsigaad ka cabsanaysid keliginimo iska ilaali dumarka qaar waxaa laga yaabaa haddii wiilkaan isicilyan isa socdaan uu ka tago maalma mugdiya madow inay soo wajahaya bay aaminsan yihiin mo keliginimada ha ka cabsan marbay faa'iido tahay keliginimada ha ka cabsan cabsidaadan zaa'idka iyo filashadan halista ee cabsida keliginimada ku saabsan iska ilaali wax kaloo iska ilaalisaa qodobka xiga ah fikradda ah wax sugid oo mushkiladii weheliso oo qaab la yaab leh aad u sugtid ama qaab dhaqanka caadiga ka baxsan waxbaad sugaysaa mushkilad ba haddana abuureysaa saa waxaa u heshid ama ninkaada ama saaxiibka ama gabadha saaxiibka la ama ashkhaasta kaleba ama waalidka ama caruurtaada dadkaa kugu xeeran baa wax ka sugaysaa waxay doonaan ba ha noqdeen kadib waxaad hal abuureysaa mushkilad qaab la yaab leh adoo u maray taana daciifnimaday ka mid tahay taana iska ilaali si aad u noqotid qof qawi insha allahu tacaala qodobka kale aynu ku xijinayna waxa weeye inaad mar walba raadsatid oo ka dalbatid ruuxa kale ama jaanibka kale inuu kuu soo jawaabo waad wacday wiilkii hala waa wacd aqaban waay waa wacd aqaban waay maaseed baad urtay waa ka soo jawaabi waay hadhow uu kaa qabtaan waa isagu kusoo wacay maxaad iga qaban weyd intaasaan ku soo wacay saasaan yeelay inaad iyoota ahay weligaa ka dalban qof inuu kuu soo jawaabo adigu waajibkaada gudo cidii xaqii lagu lahaa ka gaabisayna adiga shaqadaada ma ah waayo dhaqanka kan ee ah inaad mar walba inuu qofku kuu soo jawaabo ka dalbatid tusaale oo kale wasaadkaad kala hadashay ninkaad jeclayd ama wiilkii ama waa la xiran maasheed baa u dirtay wax badanaa u dirtay jawaaba weyday kadib waxaad u qortay maayso jawaabtaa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 a
jawaab inuu kusoo siiyo ayaad u dirdiraysaa. No, jooji, stop, waxaan jooji, wax fiican maaha. Leana waxay kaa dhigayaan arinta tan shakhsiyadaada inay noqoto mid daciifad ah, sakraan oo waxba la joogin baaba, oo u baahan kab mar walba taala dhulka. Subxaanaka yaa rabbi. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxa weeye su-aal weydiintaadan faahfaahimeed ee ku dhisan ee aad badinaysid. Ha, saas miha, ha, oo saas muxuu ka waday? Saas iyo saas.
oo saas iyo saas muxuu ka sii waday? Saas iyo saas. Saas laftirkeed muxuu ka sii waday? Saas. Muxuu u sameeyey markay? Saas u sameeyey. Oo maxaa markaa ka dambeeyey? Saasa ka dambeysay. Hoo, muxuu arkay markaa? Saas u arkay. Aragtida kadib go'aan ku qaatay. Su'aal hooseedka, su'aal aakhiraad bay Soomaalida qaar ku dhacaan. Dhaqanka ka dhigan. Su'aal weydiinta tirada badan. Hawlahaas si faahfaahsan. Aad u buuxisay geeraysid. Ayadana dhaqanka ka dhigan hadda rabtid qof qiimo leh inaad noqotid adduunyada dhexdeeda aakhira ka hor insha Allah. Qodobadan waa muhiim. Dhaqamadan waa muhiim. Xilliga kan ee la joogo waliba waa muhiim. Gaar ahaan dumarka. Rag iyo dumarna waa ku jiraan. Waa dhinac walbaba. Ilaahay haydan xafido insha Allah ta'ala inaad ka faa'iidaysateen. وهو مقالك بإذن الله هرأي وصعدة ربك يهيدا دورو جزاكم الله خيرا.